assalaamu calaykum waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel walba aad joogtiin ku soo dhawaada jhanalka ma leedahay calool xanuun joogto ah gaar ahaan marka aad wax cunayso ama ay gaajo ku hayso mise waxaad maqashay ereyga alsar laakiin aadan hobin waxa uu yahay waxaa laga yaabaa inay tahay boogta caloosha nabar maanta waxaan ka hadli doonaa sababaha calaamadaha ama astaamaha daaweynta iyo sida looga hortago boogta caloosha وما هي بوكتا علوشا ما استمك على سر اما علوشا و اما غدد يرير او كسم اسم حوبك علوشا اما قيب سر من دير كير و هي مرك حوبك دفاع علوشا و عمو تاسو كنت ان اشتا دعو دعو علوشا دعوا و نجدى غدها سببها كان بوكتا علوشا ما السر سببها او غبدا كان بوكتا علوشا و كيما دى بكتيريا دى لجرى هدو بكتر أما H. pylori وبكتيريا كونو لغودها عالوشا داد بادن أيال بكتيريا دن إياغو أو آن وح علامة ها قبين لكن دادك قاركود وحي داو عداو حبك عالوشا تاسو كنت ألسر وحا لغود بينك راقف قفقا بها H. pylori أما بيو يو عمتو آن نضيف أهين استعمالك بادن أما حد دافك أه داوين كحنو بابي إياها سيدا ايبوبروفن أسبرين إيو ناپراكسين داوين كان وحي داوعي دفاع عالوشا

waa xanuun gubasho ah oo caloosha dhanka sare ama dhexe badanaa waxaa la dareemaa marka calooshu madhan tahay ama habeenkii xanuun soo roonaada ama ka sii dara cuntada kadib dibiro caloosha oo bararta gaas badan labolabo ama mantag miisaan dhicis aan la garanayn sababta dhiig ku jira saxarada ama mantaga waxaalad deg deg ah si loo ogaado alsarka waxaa la sameeyaa baaritaanada sida neefta ama saxarada oo laga baaro h pylory ama endoscopy camra gudaha caloosha la geliyo e daaweynta boogta caloosha waxay ku xidhan tahay sababta haddii ay sababto ama keento h ylory waxaa la isku daraa oo la isticmaalaa antibiotics iyo proton pump inhibitus si loo dilo bacteriyada loona yarayo aashitada hadii ay sababto isticmaalka xaddhaafka ah ee daawooyinka xanuun baabiyaha waxaa la joojiyaa daawada ama waa la badelaa proton pump inhibitus ayaa uh, so la siiyaa si ay ugu caawiyaan bogsashada caloosha cunto caafimaad leh iyo joojinta sigaarka iyo maaraynta walwalka ayaa muhiim u ah soo kabsashada mudada dheer kiisaska daran ama kuwa dhiig bax leh waxaa laga yaabaa in kalliin loo baahdo sidee loga hortagaa boogta caloosha ka hortagga boogta caloosha waa suurtagal haddii la qaato tallaabooyin fudud ka fogow cuntooyinka basbaaska badan leh ama aashitada leh haddii ay ku keenaan calowl xanuun استعمال داووين نون non انتي anti-inflammatory drugs، سيدا إيبوبروفين أو اسبرين ست حذر له. وراء تلذر اخترقه. شو شيء سجرك؟ سجارة عبدوا واحدة وعذابوك على علشة. وحينه كرد سه على استنبكت كفو كفوجوا عن توهينك بدن له. حكما ومره والولك استرس. هذا يقول رائع يا فرس مويك نسج سيدا نفس الشذا قطع دير. صعد كـ meditation. ده gacmaha iyo cuntada si looga hortago bakteriyada hgh pylory haddii aad caluur xanuun joogto ah leedahay ha iska indhatirin oo la xiriir dhakhtar waxaan najeenayaa muuqaalka in aad wax ka faa'iiday oo ka heshay haddii aad wax ka faa'iiday la wadaag faamiliga e asxaabta